taliyo habooney hubiya hubi hubiya adirka sukiin qoray hubiya hubi hubiya qalbi wanaagsan aan tiyo qiimihiina waa cambaad aras qaran ku mudateen hubiya hubi hubiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan waa mar keliya barnaamij xiisale oo barnaamijyadii kale ka xiisa badan barnaamijkan waa barnaamij gaara oo nagu talagalay hambalyada wariya nagu qaaliya haboonugaas oo daahir iyo siigeyga faysal xuseen hambalyadan caawa waxaa halkan ugu dabaaldegi doona isla markaasina u hambalyayn doona dhammaanba shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka soomaalida waaxyaheega kala duwan sidoo kale waxaa jooga kooxdii fanka ee ilisban iyo aadanoo mar walba wakaaladda warbaahinta ee weheldhow waa oo mar walba barnaamijyada kala qayb qaata barnaamijka waxaa si toosa inla socodsiin doontaa anigoo cashi ismaaciil axmeda iyo walaakiin lumaan cabdi axmed kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo si walba oo noola jaan qaadaysaanba halkani waa telefishinka deegaanka soomaalida ee s r t v oo markaasi caawa jawi ka bedelan wataa barnaamijkani waa barnaamij shaqaalaha wakaaladda warbaahinta guud ahaan ay ugu talagaleen wariye nagu qaali ah oo ka mid ah shaqaalaha wakaaladda warbaahinta waa wariye haboon ugaas dumano barnaamijkan uu ka duwanyay barnaamijyadii hore waa barnaamij gaara waa barnaamij aan ugu dabaaldegano hambalyada arooska walaasheen haboon ugaas iyo siigeyga faysal xuseen dhammaan caawa waxaa horteeda soo fadhiya shaqaalaha wakaaladda warbaahinta waaxyaheega kala duwan kolay waxaan filayaa daawadayaasha waxay arkaan uun wariyaasha marka wakaaladda wariyaasha maahe waaxo kala duwan ayaa ka shaqeeya ood caawa wajiyadooda arki doontiin ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa rugcadaaga wariyaheena weyn alaaweyne maxamed aadan kuluc oo markaasi ducooyn ugu furi doonaa xalfadda maxamed aadan kuluc aadaan iila soo dhoweeyo labada sheekhtii caawa kala reebi mayno aadan calina way noo yeedhanaayo labada sheekh wayna soo raacin aadanoo waaxda hrmka aan soo dhaweynanaa sacab iyo moral aadan nin badan baa tifiga laga arkayo dee barnaamijkii tafsiirka laakiin aadan cali baynu dadka isbar ku odhan doonaa kadib baynu hambalyada ay noo gudbi doonaa aadano anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka soomaalida iyo ka soo qayb galayaasha barnaamijka waxaan u hambalyaynayaa marwada haboon ugaas daahir iyo saygeeda faysal xuseen marka anigoo ku hadlaya afka ka soo qayb galayaasha iyo afka shaqaalaha wakaaladda warbaahinta hambalyo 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 ayaan leh aadan waxaan filayaa dee kulic buu ducada u deysanaya sheekhaynu weydiisana soo maan kulic baa dee shaqaalaha wakaaladda warbaahinta wariyaashoodii oo dhan ducadii oo dhan caawinad ahaan adigu markaasi ka qaybis baan rajaynanayaa kulic baan makarafoonka ku soo dhoweynayaa aad baan uga hambalyaynaynaa walaasheen haboon ugaas oo daahir iyo saygeeda faysal xuseen waxaan salaamaynaa shaqaaleena faraha badan ee halka jooga iyo dadkeena kala soo qayb galay iyo caasho iyo weliba mudaan cadde oo iyaguna wariyaal lagu qaaliyaa waxaanu leenahay haboon iyo faysal baarakallahu laka walaka calayka wajamaca baynahumaa oo ahayd ducadii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu duceeyey dadka isguursanaya ducadaas baan markaasi u heybeynaynaa intaa kadib waxaan jeclahay inaan akhriyo suuratu walcasri oo ah suurad iska kooban walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabri aada ayuu mahadsan yihiin aadan iyo kuluc xaqiiqdii barnaamijkeenani hambalyada ah shaqaalaha wakaaladda warbaahinta oo keliya kuma koobnaan doona hadduu ilaa yidhaahdo bahda wakaaladda warbaahinta iyo dhammaanba inta caawa hoolka nagula sugan ee markaasi xalfadan quruxda badan la kasoo qayb gashay dee wariyaasha iyo fanaaniinta xooguma kala dheero laftigoogu fanaaniin bay fadhiyaanoo sidoo kale fanaaniintu waxay ugu talagaleen heeso ducooyina markaasi haboon aad baan ugu hambalyaynanaa shaqaalu waxay leeyihin dee lumaan iyo cashuma isku koobay hambalyade qulwaan soo horanaayo ha waynu ballaadhini waxaan u yeedhi lahaa waa tafatiraha guud ee wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka soomaalida mudane cabdikariin cumar sidoo kale waxaan soo raacin lahaa oo markaasi barnaamijka aan garabkayga soo fadhiisin lahaa
waa madaxa tafatiraha wakaaladda warbaahinta maxamed farxaan ayaa isagana waxaan dhihi lahaa soo dhawow. aad baynu ugu mahadcelinnaa labadiinaba. aan ku horeeyo cabdikariim, haboon ugaas oo daahir iyo saygeeda waan leeyahay maaragtay munaasabadan baa nagu talagalay inaan nagu hambalyayno. runtii haboon sharaf iyo cizi bay naga mudan tahay. waa wariye sare, wariye weyn weyaan oo sharaf mudan. aad baan nagu hambalyaynaynaa, hambalyaan la soo koobi karin baanu maaragtay u gudbinaynaa. ilaahay maaragtay ha ka dhigo reerkii lagu farxo, ubad khayr qaba kala hela. maxamed farxaan baa dhankiisa soo dhaweynay. maxamed, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. aad baad umaadsantahay caasha. madasha quruxda badan ee loogu talagalay in aynu ugu tahdiyaniyadayno, aynan ugu ducayno qoyska cusub ee islaamka ah ee kusoo biiray qoysaska islaamka, gaar ahaan walaasheen haboon ugaas aw daahir iyo saygeeda faysal xuseen. marka hore waxaan u ducaynayaa ducadii rasuulka nagu ducaynaya sal allahu alayh wasalam, baaraka allahu lakum wa baaraka calaykuma wa jamacnaa baynakum fi lkhayr. ilaahay ha barakeeyo, ubad khayr qabana ha kala siiyo. runaantii waa gabadh haboonugaas dhammaan geyga soomaaliyeed sharaf ka mudan, waa gabadh karti badan oo lagu yaqaano shaqo wanaag. haddii aan ogaanahay baahdii ay wada shaqaynayeenna, waxaan leenahay allah ha barakeeyo qoyskaas cusub. dhammaanteedna waan annagoo isku duuban srtv waan ducaynaynaa. guurkuna kolleytoole waa xasilaad weeyaan, oo guurka diinteenu meel waxay gaadhsiisay sare aada nagu dhiirigelisay. marka maanta caawa inaynu dhammaanteen intaasoo qof oo ka kooban shaqaalihii wakaaladda, asxaabtii haboon iyo faysal, fanaaniintii, guud ahaan bahdii artiga la isku waranayay, waaxii kala duwanaa ee wakaaladda warbaahinta deegaanka soomaalida, inaan isugu nimaadno inaynu u ducayno qoyskaas cusub, walaasheen haboon iyo faysal. waxaa leeyahay ducadan iyaga ilaahay oo aqbalo, allahna barakeeyo. aad baad umahadsantahay maxamed iyo cabdi, aad baan usii dhaweynaynaa, waad mahadsantihin baan leenahay. intaynanu heesihii markaasi barnaamijka ugu talagalay aynu lumaan oo gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan laftigooga fanaaniinta soo dhaweeyo oo soo dhawaaday dhaahdo aadan baa rugcadaagi fanka halkaasi soo jooga. aadan axmed xaddi, aad baan ugu mahadcelinaynaa oo mar walba wakaaladda garab u ah. aadan baan soo dhaweynayaa, sidoo kale fanaaniinta kalena si wada jiraan nii soo dhaweynaya. aadan iyo faysal, annagoo bahda warbaahinta afayanuba aad baan nii soo dhaweynaynaa. de wakaaladda waa wakaaladiinii caawa, dee hambalyaduna haboona walaashiina nagu cusbayn weeyaan, si wada jira soo dhawaadan nileh. waan dhownahay wariye caasha ismaaciil iyo wariye mudlaan cadde. hambalyo marka hore waxaan ku sugannahay xarunta fogaal aragga deegaanka soomaalida. marka soomaaliga lagu hadlo, fogaal arag buu noqonaya wax meel fog laga arkayo ama muuqbaahiye srtv. hambalyo dhammaan inta halkan ku sugan soo ajiibtay, run ahaantii wejiyadooda farxad ay ka muuqato. wariyaheena qaaliga ah haboonugaas daahir iyo saygeeda faysal xuseen hambalyo ayaan leenahay, aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaanahay fanaaniinta deegaanka. horta qof kasta oo ummaddiisa u adeega qadarin ayuu ka mudanayaa shacabkiisa iyo xukuumaddaba. marka anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta deegaanka, gaar ahaan kooxda ilaysbaan oo xubnahoodu ay halka ku sugan yihiin, waxaan leeyahay hambalyo. markana faysal ayaan ku soo wareejin lahaa makrofoonka. soo dhawo faysal. marka koowaad, luqmaan iyo caaisha aad baan u salaamayaa, anigoo magacayga iyo magaca kooxdeeda iyo magaca fanaaniinta soomaaliyeed ayaa halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaashay ahna wariyaha haboon ugaas iyo sayigeeda faysal. waxaan leeyahay insha allah noqdo kuwii ubad khayr leh iyo mataqaanaa in badan isku waaro, ilaahay aadan ka dhigo. aad baad umahadsantihin. aadan iyo kooxda ilaysbaanna aad baan ugu mahadcelinaynaa. ugu horeyn bal iminka waxaan jecelayna aad layda soo dhaweeyo, sacabka aad lagu qaraaco marwo maalmahanba barnaamijka si uu markaasi u qabsoomi lahaa aad uga markaasi uga qayb qaadanaysay. ayaan xaashi baan soo dhaweynayaa, ayaan xaashi sacabee mora aftaax xaad oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala wakaaladda warbaahinta.
aana ku xigeenka agaasinka waaxda barnaamijyada mikrofoonka ugu horeyn madama u yeerna ayaan ku wareejinahayn ayaan goobtan quruxda badan layada quruxsa iyada maalmahanba xalfada say u dhici lahayd u taagneyd ayaan anagu si wada jiray aniga lumaan kugu mahad celinana de barnaamijka kusoo dhowo baan ku leeyahay waxaan shiiyo ka tirsan waaxda support staffka shaqaalaha wakaaladda warbaahinta ayaa waxaan halkan ugu aamuliyo aroos waxaan uga dirayaa walaashay haboon ugaas awdaahir iyo saygeeda faysal xuseen waxaan leeyahay reerkii isku raaga ubad kheer qaba kale hela allah iniga dhigo cabtaaxaad ayaan markana aan kusoo dhoweyn lahayn mikrofoonka iyo hambalyadiisa aan u mahad celinya dhammaan marti sharabta kala duwan ee qaybaha kala duwan ee kasoo qayb gashay iyagoo markaasi nagala soo qayb qaatay hambalyada tahaniyadda arooska walaasheen ahaboon ugaas awdaahir iyo sayigeeda faysal xuseen marka xigta anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha iyo qaybta barnaamijyada waxaan leeyahay hambalyo walaashay ahaboon ugaas awdaahir iyo sayigeeda faysal xuseen baga ayaad ilaahayda ku samay inaad maanta yegletaan ismarkaasina aada dhistaan qoys waxaan leeyahay kii qoyskii lagu waara ubada kheyr qaba kala hela ilaahayda ka yeelo lumaana waxaan jeclaan lahaa dee cabdifataaxna waa laga arkay tifigan filayaa qaybii kabaramaanada muuqaaladan quruxda badan la caawa inoo kale horaya inta badan aan muuqaalkooga tifiga laga arag laakiin hawsha ugu badan qabta ee wariyaha iyagu markaasi soo saarayba inaan qolyaha kabarmaanada aan markaasi u yeedhaan jecelahay ugu horeyn bal horta baraf baan u yeedhaya waa yahay cabdi cumar baraf ayaa lagu magacaabaa magaciisuna waa cabdi cumar haddaad tiraadid baan tiri cabdi cumar ba mar kale soo kiciyo saasaan aanwaxaan u yeedhayaa iftaar cabdi jabuuti ayaan iyana sidoo kale aan u yeedhi lahayn wakaalmaanada wakaaladda warbaahinta cabdi baraf makaa raali gelinana magacina anesti kugu dhawaaqo laakiin waxaan isidhaa dad imika cabdi cumar u tiraadid cabdi cumar baa mar kale kusoo laaban doona marka cabdi cumar oo naanistisuna baraf tahay kabarmaanada wakaaladaa sidoo kale jabuuti ba agteyda jooga si wada jiraan isoo dhaweynaya horta walaashay haboon aad iyo aad baan ugu hambalyeena walaashay anu laakiin uma hambalyeena waan u duceynaya waxaan leeyahay guurkiina reedhiga guur kheyr qaba ilaahayna taqaanaayay guur labadii farxad ku wada noolaada inuu ilaahaydin ka dhigo labadii awlaad wanaagsan ilaahay kale si ilaahaydin ka dhigo labadii awlaaday dhalaan ay noqdo kuwii diinta iyo dalka iyo dadka anfaca ilaahay inuu ka dhigo ayaa idinku ducaynaya horta caawa meeshan waan isku imaanay walaasheen haboon ugaas iyo faysal haddana qaldaneen waan u hambaryeenayna anagoo shaqaalaha warbaahinta deegaanka soomaalida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waaxda kabarmaanado dee labadii qof ugu horreysay aan markaasi malaa labadii qofeed ugu daweynaa waaxda kabarmaanada aan ugu soo horreysay waa tahay kuwaas waxaa ahayeen laba ka mid ah kabarmaanada markaasi ka howlgala wakaaladda warbaahinta markan waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho waa fayruus macalin xuseen oo ah markaasi wariye ka howlgala wakaaladda warbaahinta iyo cabdiciid maxamed oo markaasi ka mid ah wariyaasha ugu cadcad wakaaladda warbaahinta maslaxa kusoo dhawaada ayaan odhan lahaa soo dhawaada ayaan ilaa odhan lahaa mar labaad aan fayrus ku horreysiiyo hambalyada markaasi aad gudbinayso saa hambalya ayaan lahay walaashay haboon ugaas oo ah runtii qof dhammaantee baadna u qaaliya maashaallah isla markaasna agteena qaali ka runtii oonan haddaan caawa dhan dhaho waan hadlayaa waagu beri baan malinayaa isku soo duub waxaan leeyahay walaashay haboon hambaliyo sidoo kale iyo sayigeeda faysal xuseen waxaan ku duceynayaa ducada rasuulka ahayd baraka allahu lakuma wa baraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkheyr hambali ayaan mar labaad leeyahay walaalkayan fursad siin lahaa maashaallah ugu horeyn waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarta kala duwan ee asxaabtay nagala soo qayb gashay xafladan xafladan aad ayaan ugu faraxsanay baan kuleeyahay caawa waxay noo tahay habeen aroosa oo s r t v oo dhammaanteeda wada aroos tahay waxaan ku faraxsannahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu aad ugu hambalyeyno inaan u jeclay oona madrigan aan usoo fuulay inaan u hambalyeyno walaasheen haboon ugaas oo daahir oo ahayd qardhaasta s r t v ama mashiinkaba ama dadka ugu cadad ee lafdhabarta s r t v ahayd hambalyo iyo sharaf way naga mudan tahay marka caawa daawadayaasha howlo kale inagu barteen caawa laakiin anagoo caruus ayaanu madariga u nimiday marka dhammaantan oo anigu oo ku hadlaya inta aan goobtan kasoo qeybgelinaya shaqaalaha warbaahinta ayaa ciddii rabtayba inay haboon ay u hambalyeysaba anigoo wakii ayaa maaratay codkoodi wata waxaan u hambalyeynaya haboon ugaas dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda warbaahinta
oo meeshan ku sumayn hadda laakiin annaga noo soo gashay inaanu inaanu hambalyada aanu u tabino si fiican uga qayb qaatay meeshan isagana waanu mahadcelinaynaa dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay waanu mahadcelinaynaa haboon iyo siigeedana waxaan leenahay reerkii lagu nastay la umagaaday wadajirina wadan allah ka dhigo gurigooda guri kare allah ka dhigo kare badan allah ka siiyaan leenahay haboon waxay ahayd haboon habi gabadh farxadeed bay ahayd siigeedana waxaan filayaa isaguna inuu sidaa oo kale noqon doonaan filaya aad iyo aad bay umahadsan yihiin cabdiid iyo firuus waxaan filayaa kaalmihii suugaanta aad iyo aad kaalmihii suugaanta iyo fanaaniinta aad iyo aad kaalmihii suugaantana laga tabayaa baan jecelahay faysal munir iyo heestii markaasaa ugu tala galay xalfadan ayaan soo dhoweynayaa daawasho waa camal leh gacmo wada jiro isgargaarsanayo dhammaanaha gobtay
salow gacmo wada jiro isgargaar sadiyo gacmo wada jiro isgargaar sadiyo dhammaanaha gobtee isgawaaqsano celinaynaa fanaaniinteena nagu qaaliga ah ee markaasi qayb ka ahaa xafladeennii caawa aan ugu talagalay wariyeena qaaliga ah Haboon Ugaas iyo waliba sayigeeda Faisal Xuseen aqalgalkooda dhankaaga maanu ku jirin anagu inaan hawlo jira darteed aan uga soo qayb gelin iyo qaar joogaba masraxa ka xishoonay inay soo istaagaan gabdho badan baa jira oo hambalyada naga gudbiiro anigu aan wakiilo ahay ayaan weli wacdi oo halkaa horteeda soo fadhida ayaa iyadna hambalyo kal iyo laaba dirasa markaas Haboon isigeega u dirasa deberiga hore salaan buuraha ka culus oo saasaa loo jirsaba tiyo kale dirasa hadaba ayaanu kaliya maahay asxaab kaloo badanna hambalyo noocaas dirayaan wariyaashu iyagu laftigoogu iyagu daweysoo sisiga kusoo dhaweynana haddaan aniga hambalyadii usoo noqdo Haboon aad baan ugu hambalyeynayaa dee waxaa la leeyahay inagu maa isku koobay hambalyade balaynu balaadino xariir ba malaha caawa ducooyin adag iyo salaamo badan soo diyaarsaday moogtahay xariir baanu yeedhi aantuyeen waan ku xigsiini labada si wada jir usoo dhaweynay hambalyadiina iyo weliba xafladani sidaad u aragtaan ayaan jeclaan lahaa inaad ku bilowdaan bismillah marka hore waan salaamay adiga dhammaan iyo caisha dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan ee warbaahinta deegaanka marti sharafta kale dhammaan fanaaniinta waanu wada salaamay marka koowaad Haboon horta hambalyo baanu leenahay annagoo isku wada dan haddaan nahay baahda warbaahinta duco loogu duceeyeen Haboon waxaa ugu fiican ducadii nabigeena salallahu calayhi wasalam baarakallahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr midna waan leenahay dubaashigeen waa dubaashigeen baan dhihi karnaa haddaan nahay warbaahinta deegaanka Faisal waxaad naga haysaa murwadii koowaad ee deegaanka saxaafiyadii koowaad ee xagga hablaha deegaanka run modelkii gabadh kastoo deegaanka ee dhanka saxaafadda ayaad naga haysaa marka noo ilaali baan dhihi lahaa aminta baan kusoo koobiya aad buu maasay xariir noo ilaali daan buu caawa intaa irnu dhuku doonayo caawa dhan busugi lahaa Faisal way gaarisaa waan filayaa intaas inaad noo ilaali ka tiri Antonio soo dhaweynay Antonio ee caawa waxaan filayaa xagga madkabaradaha noo kala hagasi bal horta intaan waxaan sidii intuuna had tolo naga daalin bal isagaad soo u yeedhinay meesha soo istaajisiin iyo dhammaan boqolyaha kale kabarmaanada unu yeedhi doona bal hambalyadaada iyo waa kugu soo dhaweynaya stajka caasha waan dhowahay waxaan leeyahay marka hore wariye Haboon Ugaas iyo Faisal Xuseen
إلهي نسيو بد خير قبة نقد الله بدي يسكب برارة أنا وعدان هاي بعد الحفظة وحنا إن هاي مركز تا سكوارة كل هذا البدن ما هي ما دام الحفظة إنه شغلنا هم بلي دون بنودي رنادة أديا أدد ما سمعنا أنتوني حرير أدب نقوم هذا علمنا سدوا كلام حسود ويننا إني قصي وذا ترى نيسي دويننا سدوا كلام حسود ويننا نمعان أحمد يفرح بذي يقناصي وذا ترى نسود ويني يا قبلها دنا عوج ميلا وينا حصل يا قبله برام أيوة حبي صدي يا قبلها مكتي مرك أروس كلي مرك قبلها برام بركوجي حون صلاي كده دقينا له ما شاء الله هو ونود عينون بس ويا مرك لكن قبله برام بربك سوق النعاوة ده كي يلي مين ما شاء الله إن ونسود ويننا إن فرح بذي ينمعان أحمد بسم الله een horta liman aad baad u mahadsantahay een aad ayaan ugu faraxsanahay een inaan ka qayb qaato een farxadda lagu hambalyeenayo een walaashan haboon een iyo saygeeda Faisal Hussein een aad baad taas farxad goori ayay tahay caawo een wallahi lama qiyaasi karo dareenkayga farxadeed een dadku horta een haboon taariikhda iyo hadaan ka sheekeyo haboon waxay ka mid tahay ee wariyasha oo qaarada warbaahinta dowladeedka Soomaalida ugu caansan waxayna ka mid tahay een wariyashii ugu horeeyay ee markii gudbada loo taagay wakaaladda een ka hawlgalay waxaan markii hore haboon iyo seegada ugu duceynayaa ducada nabigeena sallallahu alayhi wasallam barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa'a baynakuma fi khair een waxaan leeyahay haboon iyo seegada allah ka yeelo een heerkii lagu nasto lagu nagaado nimcaan ugu soo dhawaynina ee markii hore aashe ismaaciil iyo nimcaan cade ahmed ee dhamaantood wa salaamayaa waxaan si kaliya laabo kala soo salaamayaa asxaabta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aan ugu hambalyeeyayna baada saxaafada ee SRTV ee wariyaha qaaliga ee haboon uga soo daahir iyo sayigeeda Faisal Hussein sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas'uuliyiinta wakaaladda warbaahinta oo iyagu xafladan ballaaran ee qiimaha leh u soo diyaariyay saxafiga qaaliga lagu ah baada saxaafada SRTV isla markaana ahaa xubnihii ugu horeeyay ee dibadda loogu aasay wakaaladda TV-ga SRTV haboon ugaas anoo ku hadlaya magaca wariyasha iyo baaxadda saxaafadda SRTV waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sidoo kale Faisal Hussein oo ah sayigeeda waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay inuu qofti ugu qaalisanayd wakaaladda warbaahinta uu kala baxay isla markaana ay noqotay marwadiisii inuu sidii aan anagu ilaalin jirnay ee asxaabta noogu ahayd uu ilaaliyo iyo si ka daran oo farxadeeda markasta oo ka shaqeeya ayaan odhan lahaa iminka waxaan soo dhaweynayaa oo si aadan ila soo dhaweeyaan jeclahay wariye qaaliya Cabdirsaaq Ibrahim Class Cabdirsaaq Diyaasha iyo wariye Axmed Mataan oo isaguna goobtay kula sugan ugu horeen Axmed Mataan ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo hambalyada aad gudbinayso salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqooyinka iga daawanaysa telefishinka caalamiga SRTV kadib waxaan halkan ugu hambalyeenayaa arooska iyo aroosada mudane Faisal Hussein iyo wariyaha Bonugas oo arooskooda ka dhacay magaalada Jigjiga intaa kadib dhankayga waxaan jeclaan lahaa inaan ugu duceeyo kuwaara nabadgelyo iyo guri barwaaqo aad iyo aad axmed taan aad buu mahadsan yahay Cabdirsaaq waa ku soo dhaweynayaa waad mahadsantihiin Lumaan iyo Caaisha aan markii horeysa dhammaan ka soo qayb galayaasha salaanta islaamka nabi sallallahu calayhi wasallam waxaan idin ka mahadcelinayaa ka soo qayb galka quruxda badan iyo sidoo kale shaqada aan shaqalaha wakaaladda warbaahinta intaas marka xigta muhiimadda aan halkan u nimaanay oo ah in aan walaashan haboon ugaas u hambalyeyno la qaybsanno farxadda iyada iyo sayigeeda Faisal Hussein runtii horta marka ugu horeysa waxaan ugu ducaynayaa ducada rasuulka sallallahu calayhi wa sallam barakallahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakuma khayran aad iyo aad buu mahadsan yihiin idaaja iyo axmed mataan hadda waxaan soo dhaweynayaa goorahan badhankii gabdhahan tabin wariye fiise cabdillaahi iyo axmed nuur cabdi abiib axmed nuur yb oo qaybta kabarmaanada iyo wariyihii labadoodaasna si wada jir soo dhaweynayna maasha allah soo dhawaada ayaan odhan lahaa waxaan rabaa inaan xagga nuuga hambalyeeyo marwada qaaliga ah haboon ugaas aw daahir iyo sayigeeda Faisal Hussein oo aan leeyahay ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado fiise soo dhaweynaya asalaamu calaykum horta marka hore waxaan adigii Caaisha iyo Lumaanba waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shaqaalaha wakaaladda warbaahinta fanaaniinta deegaanka waa farxad iyo caawo inaan barnaamijkan ugu talagalnay wariyaheena qaaliga haboon ugaas iyo sayigeeda Faisal
waxaan leenahay reerkii lagu dhastay lagu dhagaadaalahay idinka dhigo runtii habuunugaas waxay ahayd walaashiin shaqaalaha dhan waa walaashood gabadh geesiyada ayay geesiyada bay ahayd lagu qaali bay ahayd hambalya ayaan leenahay waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida quruxda badan loogala soo qaybgalay dadkii kasoo shaqeeyey barnaamijkan inuu qabsoomo sida quruxda badan loo sameeyey maareeyaha wakaaladda warbaahinta mudane cabdirasaaq maareeya ku-xigeenka sidoo kale hodan marwo hodan marka aada baad u mahadsantihiin wariyaheena qaaliga marwo habuunugaas iyo sayigeedana reerkii lagu nastay lagu nagaadaalaha ka dhigaan leeyahay markan waxaan u leexan lahaa dhanka su-aalihii ama halilaadhihii sidaad markaas aad la socoteenba qofkan su-aasha aan weydiinayno gacanta ayuu taagayaa mikrofoonka ayaa kadib lagu wareejinayaa su-aasha ayaan kadib aan weydiinaynaa haddii uu ka jawaab waayo waxaan ku ganaxnaa ayuu markaas iyada ah ayuu samayn doonaa maa la cabsaday waayay aad baad u mahadsan tahay cabdi axmed aad baan ugu mahad celinaynaayo wariyaasha wakaaladda warbaahinta najiib najiib waan ku soo dhaweynna najiib adigoo raalli ah magacaagoo saddexan inaad daawadayaasha iyo markaas goobjigaashaba asbarto ayaan jeclan lahaa magacaagoo saddexan waxa weeye najiib yuusuf cabdi runtii waa arrin aad u farxad badan marka sida loo fiiriyo dareen ahaan maadaama munaasabadda aan jirno ay caawa tahay guryaha haboon taaniyadda arooskeedii heer salaaa loo adeegsaday marka waxaan marka hore aan jeclan lahaa inaan salaamo dhammaan sharafka qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan wariyayaasha telefishinka sr t v ee meesha fadhida dhammaantood niman maxayta su-aasha idin doonta waxay noqon doontaa waa yahay najiib aad baad u mahadsan tahay su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal halxidhaal ah waxay odhanaysaa shalayto hadday beri ahaan lahayd maanta sabti bay ahaan lahayd marka maalinta aan joogno marka iyada ah ayaa jeclan lahaa inaad sheegto haddii aan kugu celiyo shalayto hadday beri ay ahaan lahayd maanta sabti ayay ahaan lahayd marka maalintee aan ku sugan nahay isku soo todoba waa jimce najiib aad buu mahadsan yahay run ahaantii dee waa kulli way dheer tahay oo haddii la yidhahdo ala tibaaxo dadkan mataqaana wakti dheer bay qaadanaysaa wakti wen qoraxda ina nagu soo baxda macquula marka waxa weeyaan aad iyo aad ayaad mahadsan tahay waana salaam jawaabta u seexo birtolaad soo siin doontaa insha allah waa yahay najiib waa uu garan waayey yaa ka faa'idaysanaya najiib aad buu mahadsan yahay waaye nimcaan okay nimcaan haddii aan su-aasha dib kugu celiyo waxay odhanaysaa shalay hadday beri ay ahaan lahayd maanta sabti bay noqon lahayd marka maalinta iyada aan taagannahay waa maalma lumaan aad baad u mahadsan tahay su-aasha wanaagsan aad weydiisay maalinta la joogo waa isniin weeyaan waayo isniin haddii laba cisho dib looga guuro sabti bay noqonaysaa shalayta hadday marka waxaan taaganahay maalintaan taaganahay waa isniin aad ayuu mahadsan yahay nimcaan waa u gartay dhanka gabdhaha noqon gabdhahan soo dhaweynayaa saare axmed makaahil iyo saare siman baa soo dhaweynayaa aad baad u mahadsan tihiin lumaan cadde iyo weliba walaashii caisha ismaaciil dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee markaasi aan ugu dabaaldegayno xafladda arooska aqalgalka heerkaas iyo galaalmo ee quruxda badan habuunugaas iyo weliba faysal xuseen aad baan ugu hambalyeynana aad baan ugu faraxsannahay anigu waxaan dhihi lahaa barakooba bagaadnabad ugu degteen ugu soo dhaweynaya saar aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caisha aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin waad salaaman tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaan usoo noqdo tahniyadda anigoo waqtiga ilaalinaya waxaan haboon walaashay qaaliya marna mas-uulkayga aan odhanayaa baga ayaad degtay baga ayaad reer noqotay ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee caruur khayr qaba kala hela hambalyo hambalya ayaan leeyahay idinkoo barnaamijka daadihinayana aad ayaan idiin salaamaya dhammaantiin aan mahadsan tihiin aad baad labadiinuba mahadsan tihiin haddana waxaan soo dhaweynayaa dhankii gabdhaha inugu badan lumaanoo shimle jaamac iyo liile maxamed aa soo dhaweynaya imkan marka ugu horreysa asalaamu calaykum waraxmatullah marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa ducadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr baan leeyahay aad baa umahadsan tahay leyla aad baad umahadsan tahay shamila ugu horreyn caisha iyo lumaan baan salaamayaa
salaan kadib waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadani, sidoo kale shaqaalaha warbaahinta, wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, fanaaniinta iyagana salaamayaa. Caawa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan loogu hambalyeynayo looguna ducaynayo aboon ugaasa u daahir. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka, waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa. Aad baan mahadsantahay Jamiila iyo Leyla Maxamed, aad baan ugu mahadcelinaynaa fanaaniintii deegaanka jooga. Hal yi aad u qalatii
saliyo habone hobiya hobi hobiya adirka iskiin qoray hobiya hobi hobiya qalbi wanaag sanatiyo qiimihi na waa caanbaad arastana ku mudateen hobiya hobi hobiya saliyo habone hobiya hobi hobiya sukin qoray hobiya hobi hobiya qalbi wanaag sanatiyo qiimihi na waa caanbaad arastana ku mudateen hobiya hobi hobiya fasaliyo habone hobiya hobi hobiya adirka sukin qoray hobiya hobi hobiya qalbi wanaag sanatiyo qiimihi na waa caanbaad arastana ku mudateen hobiya hobi hobiya waxaa lagu gartaa gacaliyo
geedkii xubiga goolkan beeris niri naca guda sitiyo xangargaarsada aad ayuu mahadsan yihiin fanaaniinteena nagu qaaliga ah heesaha kala duwan ee markaasi goobtan ay ka qaadeen markaasi arooska ugu talagaleenna heese aad una macaan ayay ahayeen. Waana uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee markaasi heesahaasi ay isugu soo dubarideen. iminka waxaan soo dhaweynaynaa waaxda sportiga oo daahir iyo cabdiraxmaan nasar nagala joogaan. Maasha allah, daahir iyo cabdiraxmaan maan si wada jir soo dhaweynayna arooska ama boqoradda iyo boqorka haboon ugaas iyo weliba sidoo kale faysal waxaan leeyahay reer waa reerka lagu nasta lagu nagaado allah idin ka dhigaya leeyahay amaasantahay cabdiraxmaan soo dhaweyna cabdiraxmaan casha waa maasantahay waan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan iyo casha si qurux badan ugu daadiyay barnaamijka waxaan halkan uga hambalyeynayaa waa boqorada iyo boqorka aad bay umahadsan yihiin cabdiraxmaan iyo daahir abshir rashiid iyo axmed ayaa iyaguna axmed khaliifa iyaguna hambalyada aan ka maqnayn oo caawa ku hawlan muuqaalada quruxda badan leh dad kale oo waxaa jira waxaan dhihi jiray fariin aad u culus dusha ay ka soo saartay axmed mahdi muuse iyo cabdiire xuseen iyo gudahaan bahda waxaan dhihi jiray farsamada waaxda farsamada wakaalada warbaahinta waxay yidhaahdeen naga gaadhsii tahaniyad aad iyo aad imika waxaan si wada jir usoo dhaweynaynaa oo goorahan badda dib igu dhiga anu duco culus baan hayaa ayada inagu hayay ilyaas ibraahim cali oo caawa kabaradahan inoo hagayay ilyaas ibraahim haddii aad maqasheen waa ninkaas aad aragtaan aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan arooska aanu ugu talagalnay walaasheen haboonigaas iyo sayigeeda faysal oo run ahaantii aan halkan uga ducaynayo ducadii rasuulka uu leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr ayaan leeyahay waan u ducaynaynaa gabadha walaasheena ilyaas aad baan kugu mahad celinaynaa ilyaas dee caawa muuqaalada quruxda badan lana isaga kala hagayay iminka waxaan u yeedhayaa gabdhihiiba gabdhaa intaad u yeedhin anigoo lumaan ah ayaa u hambalyeynaya haboon ugaas iyo weliba sayigeeda faysal xuseen waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaaday bashbash iyo barwaaqa kuwaara allow inaga yeel isku gabooba oo haysdhaafin ayaan leehay iminka waxaan soo dhaweynayaa hani iyo nafiise sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa isxaaq oo qaybta editarada ah si wada jiraan igu soo wada dhaweynayaa isxaaq nafiise iyo hani soo dhawo hambalyada dareyso waxaan u hambalyeynayaa walaashay haboonigaas oo daahir iyo sayigeeda faysal xuseen oon leeyahay hambalyo ubad khayr qaba kala hela aad bay umaadsan tahay hani isxaaq waan ku soo dhaweynaya isxaaq deynta badan tifiga lagama arkay laakiin barnaamijyada badan oo habeeyaad daawatiino waa kan isxaaqnay barasho wanaagsan maa leena daawadayaasha barasho wanaagsan bismillahi raxmaan raxiim marka ugu horreysa waxaan aad ku salaamayaa mad sharafta ka soo qayb gashay xafladda haboon waa qof qaaliya waa qof karti leh waa qof ku dayasho mudan dhammaan gabdhaha meeshan jooga ha isku dayalinaya ahaadaan haboona kale because bal qiyaasa qof uu xafiis xaflad u qabanaya how much ayuu qaali yahay waxaweyaan so expensive midda kale waxa iyaduna aada muhiim u ah oo aada u sharaf badan shaqaalaha s r t v oo ku hamiyey inay haboon kusoo dhaweeyaan xafladan sharafta leh aad baan idin salaamayaa aad baad umahadsantahay caisha iyo lumaa waa idin mahad celinayaa marka xigta waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda waxaan leeyahay aad baad umahadsantahay waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo walaashay haboon iyo sayigeeda waxaan leeyahay reerka lagu nastee lagu nagaado
aad iyo aad bayna kasu mahadsan tahay. Hana iyo isxaaqna waan sii dhaweynaynaa. Iminka waxaan u yeedhayaa ubax Jamaal iyo Fihima. Ubax iyo Fihima waan soo dhaweynayaa. Ubaxay waa tahay Caasha iyo Lumaan, aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha meetada ee kasoo qayb gashay xafladda walaasha Habboon Ugaas. Iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sidoo kale maareynta wakaalada warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad u umahadsan yahay iyo maareynta deegaankaba. Waxaa meesha aan ka maqnay oo iligii oo gaadiyayaasha barnaamijka iyo walaashay Aryaan oo goolka qurxo badan aad arkaysaan qabanqaabada gudiga guud ahayd oo qabatay. Sidoo kale waxaan leeyahay Habboon Ugaas iyo sayigeeda Faysal, hambal iyo hambal iyo baan leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado. Allah ha naga yeelo. Aad bay umahadsan tahay ubax. Bal Fihimayna kusoo dhaweyn markan. Walaashay qaali aad iyo aad bay umahadsan tihiin. Waxaan hambalyo qaali ah halkan ku marinayaa Habboon Ugaas iyo sayigeeda Faysal Xuseen. Waxaan leeyahay guurkiina lagu farax qacaliyo sokeeyada. Aad bay Fihimiya oo ubax umahadsan yihiin. Halkaad weli nagala socotiin waa SRT V. Barnaamijku waa barnaamij kaaro hambalyo nagu talagalay weriyaha Habboon Ugaas iyo sayigeeda Faysal Xuseen. Dhankii fanaaniinta ayaynu Lumaan dib ugu noqon doonaa. Faysal baa isku calmaday Habboon, duco carab ku yidhi wiil caana iyo nabad, cizigiinu noqoy cizigiinu noqoy. Way,
hadda gabagabadii xalfadaynu joognaa intaynu barnaamijka aynanu dhumaanu gabagabayn keeg baa jira ay ugu talagaleen wariyaasha wakaaladda warbaahinta hambalyada wariyahaiyo sayigeeda faysal xuseen ha wariyaasha kaliyama shaqaalaha wakaaladda warbaahinta o dhan baan idhi keegaynu si wada jira wada jaray kadib baynu barnaamijka gabagabadii si u gudbi doona insha allah gudahaan daawadayaal intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee markaasi aan ugu talagalay wariya haboon ugaas iyo weliba sayigeeda faysal xuseen oo markaasi aqalgalkooda uu ka dhacay xarunta dowlad degaanka soomaalida ee magaalada jigjiga. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo barnaamijkan qurxinteeda ka qayb qaatay mulkiilaha yagleel decoration warda oon aad ugu mahad celinano, sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo barnaamijkeena qayb lixaadle ka qaatay ayaan xaashi oo maalmahanba xalfadan qabanqaabadeeda ku jirtay. Sidoo kale waxaynu aad ugu mahad celinaynaa oo inu caawa marnaba ilaawi karin muuqaalada quruxda badan leh ee dhalinyaradii noo qaadisay, ha ugu horeyn maxamed cali antonio, axmed khaliif, mahad rashiid iyo ilyas ibraahinoo. Intaasina waxaynu ugu dhan barnaamijkeenii gaarka ah ee hambalyada lumaan baa duca kusoo xidhi doona de barnaamijka mar hadduu hambalyo iyo ducaaha ducadaadii baynu barnaamijka xidhi doona. waa tahay reerkii lagu nastee lagu nagaadee bashbash iyo barwaaqo ku waaro isku gaboobo aan isdhaafin alloo ka yel gurigaa cusub ee markaasi ay yegleeleen haboon ugaas iyo weliba faysal xuseen aamiin. qiimihiina waa caan